mas-uuliyiinta heer qaran iyo kuwa gobolka daadmareer ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa socda wacyigelin oo ay u hurgelayaan xaaladaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee deegaanka gobolka daadmareer ku soo maray deegaanada hoos yimaada gobolka, waxaana meelihii ay socdaalkoodaasi ku tageen ka mid ahaa magaalooyinka Xaaxi, Cabdi Faarax, Barcad, Shayanlaaye, Gudubi iyo degmada Khaatimo. waxaana inta ay ku guda jireen socdaalkoodaasi ay soo dhaweyn kala kulmeen taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee kulmiye deegaanadaasi. mas-uuliyiinta ayaa goobihii kala duwan ay marayeen waxay hadallo uga jeediyeen taageerayaashooda iyagoona ka dalbaday inay codkooda ku hubsadaan xisbiga muxaafidka ee kulmiye. naga soo booqatay gobolka ilaa guddoomiyuhu xisbiga ka sharaxnaa iyagaasi soo arkay, iyagaa nooga xogogaal roon kii mustaqbalka iyo danta gobolka daadmeer ku jirto. inaynu raacno Muuse Biixi Cabdi. Maxaana soo yaqaan nahay ururka la yidhaaho Iftiin. waxaan ugu raacnay maxaana soo qadiyad iyo xorriyo aanu anagu leenahay baan ugu raacday. haddaan nahay ururka imikana aanu ku garab taaganahay. Iftiinka guusha ma raacnaa? Iftiinka waxqabadka ma raacnaa? Iftiinka kulmiye ma raacnaa? in aynu codka ku hubsano Rebel Cabdi Faarax dhalin yar baa u guntan oo aynu inafu isla garanayno. intaa idin gutaa waxaan leeyahay maanta meel iska dhigo xisbiga guushu raacayso aynu raacno insha allahu. intaana maalin kale aynu u dhigan doonaa. maanta guushu meel bay isku qartay, dhinac bay maraysaa. intay noo guntanina maalin kale aynu iska gashigeeda iska bixin doonaa. aad iyo aad baa umahadsantahay hadalka idinku dheerayn maayo. farteenna waxa iskale xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi baynu barbar taagannahay. waxaynu isku barbar taagnay wixii kulmiye horo inoo qabtay. waxaynu ka rajaynaynaa waxa hadhaynaa inuu isagu inoo qabtay insha allahu tacaala. isagaynu isbarbar taagaynaa inoo liisgareeya dadka kulmiye taageersan, kaadarkeenna inoo diyaariya, inoo liisgareeya. waxay inoo ballanay insha allahu tacaala maalinta codka. intii aan sheegay leentaas ubaa sheegtay, laakiin waxaan kala ballanaya inu isku ognahay waxaa lagu kala badinaya waa farta, waa kaarka reer Baarcado. maalindabay doorashadu dhibanaysaa, maalinbaa sagaalduqa laydiin keenaya. waxaynu isku ognahay inaan Baarcad cod fara badan uu ka helo xisbiga kulmiye. xilligan xilli rooba baan ku jiraa, waxaanan goynaa jiideer baan u soconnaa haddii ilaahay yaado. waxaanu marka hore idinkaga tegaynaa si wanaagsan. waxaanu haweenkii halkan joogay u sheegaynaa inaanu gurigoodii iyo hawshoodii dhammaynayno. wixii kale kolewsoo noqonayna de kale maqaan mayno haddii ilaahay yidhaahdo. ballanteenna waa inoo kulmiye ballaadhan gobolka ugu ballaadhan Soomaaliland oo ah baa yidhi madaxweynaha mustaqbalka waa shabkii Soomaaliland buu yidhi. daadmareer waa shabkii Soomaaliland. sidaa markuu yahay wax waliba waxaan amrayaan isagu waxqabadka dowladda Muuse Biixi Cabdi marka uu madaxweynaha noqdo inay kow ka noqoto haddii ilaahay idmo. ma maqaysaa warka? sidaa markay tahay waxaan anagu la qaadan inaynu codkeenna siino musharaxa xisbiga xisbilxaakimka dowladda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. taasuwaa maaha Muuse Biixi Cabdi hadduu leysto xisbiga kulmiye hadduu leysto Shayanlaaye ha guulaysato, Soomaaliland ha guulaysato. Sabad Cali Axmed, wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga Star, magaalada Oodweyne.